كون قمت قدام قضاء وفهم كردرين كيدا وحام مرارك قار نعضا والعال كوينو فضوضا يشتو اما باقوصا مهيمة وينسين وحيابها سببتا اوه ان اي حاسكي سمروغوتو اما بناوعي كردرين كيدا حدا بحابك اوغو ناكسن اي اد حاسكاغا اوغا دوري كرتا اينا دا وعضا درين كيدا وحي تهي اديغا او مركا كوبات او نقضا ميت قدام قضاء او نحاريستا ميسان عاوية او هدية اي جفتو اندالا عين balse garad istaaga waayo ma bajira qof aan geef gadhin sida awgeed waa inaad ka taxadirtaa inaad xaaskaaga mar waliba u moojiso waxa ay kulliidato maxay yeelay taasi waxay dhaawici kartaa dareenka gacalisadaada waana wax yaab soo dadajiya inuu gurigu burburo waa muhiim inaad xushmeeso aragtida iyo talooyinka ay xaaskaagu ku soo gudbisay isla markaana waa inaad wax kale wanaajisaa talada guriga maxaa yeelay talada oo aad la wadaagto xaaskaaga waxa ay qayb weyn ka qaadataa inay sidoo kalsoonida ay xaaskaagu ku hayso waxaa kaloo xushmad ah inaad xaaskaaga daacad u ahaato oo aadan been u sheegin haddii ay dhacdo inaad wax u ballan qaado waa inaad oofido ballanta adiga oo aan isku dayeyn inaad marmar siiyo u raadiso ballanka baxyo waxaa kaloo xushmad ka mudan in aad hagaajiso nadaafadaada haddii ahaan lahayd xagga wada jirka iyo xagga gogoshaba sida caadiga raggu waxa ay u tababaran yihiin inay dhibaatada xalliyaan si ay u muujiyaan raganimadooda balse mararka qaar waxaa dhacda arrin yar oo aad ku xalin karto dhegaysi inay kugu noqoto caqabad weyn kadib markii asin waydo waqti aad ku dhageysato hadaba si aad uga hortagto caqabadaha yaryar ee laga yaabo inay dhibaato weyn isku bedelaan waxaa muhiim ah inaad siiso waqti aad ku dhageysato cabashooyinka ay xaaskaagu ku soo jeediso waayo dumarku waxa ay jecel yihiin ruuxa tixgeliyo oo dhageysta markii ay hadlayaan taasi oo adigana ku dhaxal siin ka doonto inay xaaskaagu ku ixtiraamto oo ay ku dhageysato markii aad wax u sheegayso noqo xaliye lamaanaha isqaba inay isqabtaan waa waxa iska caadi ah oo nolosha ka mid ah balse xeeladu waxa ay tahay hadba sida loo xalinayo markii ay wax dhacaan inta badan waxaa dhacda haddii ay dhacdo in la isqabto ninku inuu arrinta ka eego keliya keebaa saxan keebaase qaldan balse dumarku waxa ay jecel yihiin ninka garta sida ay wax u dareemayaan xushmeynaya aragtidooda sidaas awgeed waxaa suurtagal ah xaaskaadu in aysan la dhicin raalligelin in aad u cadeyso iyadu in ay qaldan tahay adiguna aa saxan tahay balse waxaa soo jiidan kara xaaskaagu waa adiga oo u muujiya inaad daraysan tahay sida ay wax u dareemayso misena aad u naxariisato oo aad u muujiso dulqaad iyo cafis haddii qalad uu ka dhaco waxa idiin diyaariyay tahaxaya.com waxaana sidan quruxda badan idigu farsameeya deeraniyo.